مسؤولينتا حسبيغا كلمية اي قبلادا اودل ياسلل ايا ماتا كولان بلاران قوية شاكو ترئيس اي بورما كولان كاني او ايكا سوقيب غالين وسيرو ايكا مد اهايا وسيركا وسارة دا بيرا فارح علمي قودولي وسيركا ديبوتا جنتا ايا ديبوتسكا سومالي لان عبدالساق علي اسمان حلي بانوكا ترسن قولها وكيلة دا سومالي لان ماري يكو ايجين كاي ادا نرد اروكا وينكا سومالي لان اي ناو اي قبلكا اودل سلادين وقال اي وحقرد وقيا دولة دغوصة إيا ميركا مقارة بورما إيا قدوميا حسبيا محافظكا إيا كلمية إيا مسؤولين كالي مناسبة داني أوي مسؤولين تاني الشيغان وجددادو إناي تاي سيدي لو دردرقنين لا حسبيا كلمية إسلا مركاسين أي مسؤولين تا إيا حسبيا كلمية إيا قد ديار قلوبي لاهايين دورة شوئين كدولة دغوصة إيا سو صعودة إيا كرد عدونة سومالي لان مسؤولين تاني أوكا عضي قوبتاني أيا وحا عضي لدو دكامتا ay qabteen mana xisbiga gobolka awooda uu qabtay oo ay ugu talagaleen inay ku dardargeliyaan hawlaha xisbiga ee waqtigan xaadirka ah isla markaana waa mid loogu talagalay inaan dadweynaha ugu sheegno in xukuumadda iyo xisbiga kulmiye ayna kala ahayn laba wax ujeedada shirkan maanta kooban ama shirkan ballaaran ama xafladda baaraale ee xisbiga kulmiye waxa ay tahay madaxdeedu iyo aan jeclahay inaan yar fasiro waxay wadaisiyahay ma aha xisbiga kulmiye oo waxay tafsoon galayaan ama loo qabanayo shiraan dad ugu soo dhaweynayo oo lala yahay soo karaa xisbiga kulmiye waa kii jiray intii axsaab jireenba ee la furay annaga geed socodka ee dimuqraadiyadda ugu jiray waa ka ku guulaystay xog gudaanka dalka markii loogu tagtabay talada dalka in badan ayaa tagtago isoo geli jiray awalba hadday guleedigaa tahay hadday golo baaroontii hadday raxtunyada tahay markaan dib yar shaleeno ama aan ku noqono waxqabadka xisbiga kulmiye ee maanta a jooga qata ay waxmarinayso muddada yar ee labada sano ka xisbigu talada waxaynu qabanay ama la qabtay waxyaabo fara badan oo lagu dhiirsaday si geesinyo ah waxaa ka mid ah marka ugu horeysa xukuumad tayo leh oo tiro kooban oo lagu wada jiro oy ku jiraan jendarkii oo ah dumarka iyo beerihii kale ee laga talagalan yahay oo dhammaanka oo muuqdaan beero ayuu sameeyey waxaa kalu xisbigii kulmiye madashana madashii ka horreysay waxay ahayd xisbiga kulmiye inaan isku baraarujino inaanu dagaalo laakiin maanta waxaan isku duminay tiiba ka duwan tahay waxa weeyaan xisbigii kulmiye oo hirgalay oo xisbixaakinka waddanka maanta haysta weeyaan xisbixaakinka waddanka maanta haysta ayuu xisbigii kulmiye haysay muognahay nimad waxa weeyaan xisbiga wax badan buu qabtay dhammaan wixii uu qabtay badankoodii waxaa ka soo hadlay xildhibaan mahdi xuseen carar anagu anaga odayaasha kulmiye xisbiga kulmiye u halgami doonaa maanta waxaa anaga sharafka maadaama xukuumadda jiina madax eegii waan haynaa hadday wada tahay hadday waxbarasho tahay waxqabadkii waxay ballan qaadeen way fuliyeen wayna ku mahadsanyihiin waxa u dhiman gobolka waa xisbi xaakim waa xisbigii maanta talada dalka hay
si kastaba ahaatee kulankani maanta ayaa waxa uu ka mid ahaa kulamo ay muddooyinkii u dambeeyey xisbiga muxaafidka ee kulmiye ay ku yeelanayeen gudaha somalilan iyaga oo mas-uuliyiintanina ay sheegeen inuu kulankani daba socdo shirweynihii golaha dhehe ee xisbiga kulmiye ee ay ku yeesheen caasimada somalilan ee hargeysa maxamed cabdilaahi dabshiir adeeb.com magaalada buurama